kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel latiifi barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaar buuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ganacsida yaryar oo dalka ku soo badanaya ayaa waxa ay nool wanaag u noqdeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan muqdisho barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaabka nolosha muqdisho uga bedeleen ganacsida yaryar ee dadka abuurtaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska soomaaliyeed oo u dhammaaday tababar ku saabsan maamulka iyo hogaaminta barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan degada magaalada boosaaso waxaa laga dhoofiyey ku dhawaad 5,000 oo neef oo ari ah haddaba halkee baa la geeyey barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dadkii fatahaaduhu ay saameeyeen ee ku dhoonaa magaalada beledweyne gobolka hiiraan oo guryahooda ku soo laabtay balse waxaa hal soo sheegayaa in xaalado kale ay wajahayaan xilligan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan taliyaha qeybta 6-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo kormeeray qeybo ka mid ah gobolka bay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeenna diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabe siordhaca barnaamijkeenna aad ku daawanayseenba ganacsida yaryar ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay nolosha wax badan ay ka bedeleen qoysas ku nool magaalada muqdisho ganacsiga yaryar ayaa noqonaya mid si weyn ugu tiirsan yihiin nolosha dad badan oo ku nool magaalada muqdisho dadka ku howlan ganacsiga yaryar ayaa sheegaya inay ka helaan nolol islamarkaana ay uga ron tahay inay bagamuuddo ama shaqo la-aan noqdaan haddaba si aan wax badan uga ogaano iyo isbeddelka qoysaska qaarkood ay dareemayaan marka ay bilaabeen ganacsiya yar ayaa wariyaheenna cabdulaahi maxamed daacad waxa uu u kuurgalay arrintaasi islamarkaana waxa uu la kulmay qaar ka mid a dadka iyagu meherdaha yayar ee ganacsiga yar ka samaystay suuqyada muqdisho qaarkood ayuu weydiiyey dareenkooda iyo weliba waxyaabaha ay uga ron yihiin in ay shaqo la-aan ahaadaan haddaba kuwana qaar ka mid a dadka iyagu abuurtay ganacsiyaas yaryar ee iyagu iibiya alaabaha aada u yar islamarkaana dhaqaal ahaan marka loo eego ay aada u yaryihiin balse ay tilmaameen in noloshooda ay wax badan ay ka bedeleen hadda waxaan la daawataan qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlay shabeelle t v magacayga maxamed cabdullah cali hayabal maxamed kawar maanta ganacsiga waa siiya ganacsiga maasha allah waa walaale xaalku waa baari bal maxaa iibisaa bal iiga sheekay waxaan iibisaa walaal kabaasaan iibiya bakaaraan ka keenaa jumla ahaana ugu soo qaadanaa ninka tafaariikh ahaana ugu soo qaadanaa waa keenaa waa gadanaa maasha allah uu noo kala socdaa alxamdulilah ba yahay kawaran marka kaalinta ganacsiyada yaryar ka shaqeeya ee aad ku leedihiin wareega ganacsiga guud ee dalka iyo dhaqaalaha wallahi maasha allah kulleyta meel fadhi way noo dhaantay intaan maaragtay aan fadhi lahayn maasha allah meeshaan aan ku qanacsanaa annaka waa keenaa waa gadnaa alxamdulilah nolosheenaanu ku maaraynaa sida nolol maalmeedkaad aad halkaa uga maaraysa bal iiga sheekay maasha allah si fiicana ugu maarmay reeraan ka biilaa alxamdulilah ilaaha noo gargaaray maasha allah wa waxa aad iibiso marka waa kabahaan halkaan aad ku iibiso kabahaasaan gadaa walaale ya marka maalinta meeqa camala soo saartaa sideesa usii kala maaraysaa waxaad soo saarta maasha allah kulleyd hadda waxa waay kabahaas waa maaraynaa oo kulleyta adiga way noo gadmaan alxamdulilah hadda suuqa bishaan waxa waa waxoogaa hadda iska fadhiyaa alxamdulilah wax fiicanaan ka helnaa alxamdulilah marka marka inta aad noloshaada u baahan tahay marka ay kaa dhexday kadib wixii kale aad soo wara xaqiiqaysa maasha allah kulleyta famili ay gu xiriir waa dareemi kartaa nin dhalinyara ah oo maaragtay maaragtay shaqey waa dareemi kartaa kulleyta familku dadku waa iska badan yahay kulleyta siyaabo badana maaragta loo maareeya aka marka ganacsatada yaryar kaalin intee la egaya dhaqaalaha dalka ka dhaqa wax badan walaal hadda anaka cashuura nagala qaadaa waa dareemi kartaa mushbiidaan iskaga ganacsanaa meel geesaan iska fadhinaa saasita waxaan cashuura nagala qaadaa waxyaala badan aan soo gelinaa maxaa dhaa kulliyad qof intuu meel fadhi lahaa ama fadhiiso lahaa inuu shaqeeya muhiima dalkana waa soo gelinaa dowladdana kulliyata cashuuray naga qaadaa alxamdulilah walaal
الحمد لله رب العالمين وبيه نستعين على أمور الدين والدين وصلى الله عليه وسلم نهرت واسح ومقعي محمد شريف علي واي محمد شريف محمد قناع السيقة وحالي راهد عن هاينو قناع ستان وعد اللوب بدين هاي قناع السيقة سدح قيب واي مت سرق مت دحق يمت هو دبغة سرق دبغة دحق دبغة هو صوان مت كهد أنا هاينو ومت دحق واي مت دحق هدي لوايو وحون غنى يقوف بناء دنا ومضح له أول قول له وعلاش كم غنتها؟ خفك علاش بغنتها ما خفنا ولا كرما وحنا عندنا تنتي هذا مال هذا ملك. مرك أنا كارنت أنا جرنو كارنت نحوي. مرك أنا قال مرك بخف بلادنا وحاو أمينه كر هذا أمينه هوس هذا وين؟ مرك حد سوماليا حالة هذا لو جرو هوس يو كر وين؟ وحنا مكان بيت نحمن. قاعد سهاد أركيسو سوماليا هاد وبنتها وبيت نحوي. بدو وين ولا يغنى بدو سرنا ولا يغنى ما هذا مكان وقعد له توي بدو تحوي باي هاي هذا ماشي عند بدنا يا جو وانا ماشي قايب تقولي تقول امريكا لو ايبي ها بل كوهر من كالنتا جناحسي ضلك هو جرت كالنتا هو ده هو جرت وهو وين هو جرت ما هي اللي جناحسي انا هذا هو ده وهو وحيال بدين وهايسا دن يرت اورونتاي هذا نينك بنادنا كل هذا حوغا يرو سهلو هذا شعر عصب وهاي اللي سوا هذا كندا او توكله وحال هل دورة كويلي ويران عمل دورة كويلي حتى أتكت ميل كلا وحوى كبر كويلي سه مرك أنا أسيان ودي وحوى مهم وعي هال بدن نهاية مرك وأنا ضد بدن واسكع نولين بيا مرك ما رش على عن كلا هال نعم هل كان وحى خصوصا كبر سدوسي كلام عليه سنة دعمة أو الأرض هاي أنا أسيا سومالي ده كم كأدي كاب سوري كسر فوس الله وانكر مرك كان ما رنت هواي حد هرت أنا إن هرت حالة هذا الوجرو هرت حاجر تحوى سوق ما جرت سوق ماذا بحكينا ما ملك دولة يو جناسي ورت مكال مارما سياسة جناسية مكال مارما سياسة توصل تهاي وكال أريك تهاي ومال جرينتي دي بحوي دي بسون جناسة جناسة تا جناسة تنا حدي بقولنا يعني ما ملك لكن ما ملك تو إسكا تو أنت دي بسون غني هو قام يشوف إيمانة لا لا غير إيمانس حتى أنا سوق لي ده هدي جرو أسوري سنة أرسل واي واي إيشو حلو في ريا دين عام يبدأ تويت حاجة في ريا مركات وحواي إن وح الحمد لله ورتوح وعليس كهلا لكن سيدي واي جهرة وحلو هيل جري حتى لو ما هلو وح دريمينا دخل يري دريمينا ها هالك دكان كان يرى هذه الميس كان يرى ما يشان كويل ها بحاجة صوصة سيدي وسيم عليه والله دخلها حتى حتى الحمد لله مع صوصة سيدي كان كان يسيب والحمد لله هرت بس حتى صوغر في حرتها أنا قلت ويران وحنا حسابتنا إن مالنتي إن أنا قدنا صدنا لباتن كنتم إن أنا قدنا حسابتنا هدي طبعا الله صار يصوب بعضه وشركة دي أتكسو قادنا وح أبان تاي ويران برسيجيو تعرف تاشن أما طبعا أبان تاي أدنى طبعا اللي صارت طبعا كي أما شان أنت أما طبعا قاعد أنت هدو محاوي دينك اللي صوب بحيسها هاد وركي وكوبن وحواي هرت وحواي الحمد لله هرت دلوا هاي سنة تدنوا هاي سنة وحنا مغن ونغالوا هاي مركب علينا مملكة الشبكة ده مقعد شبيل وحن قصونينا إن أنا إن غالي هي هاد ضد التوايان مالك وبحيان وكل الله وعلم لكن أنا هاد حوا حصلنا هاي غالي هي وحوا وأنا لقى هذا مالك لي أنا حوا قاتون كاس أرت أنا وجرب مركب علينا هاي بالمملكة وإحنا قبوا حن وصلنا قدام لنا سي أنا نروح وهلنا الله بدونا لو درك بعد دي دي سال سال جار حالي بر بيجي أكل تال دولار في هذا ساس لوغونو آخر كا إلى عشان بري لح بري أدل الجو فلوس في هذا حواس وسي سودا بس بركو تلو وسعدي دو بدي ولا سكحرة يا كلا شلو حرينا بتكلم سوق هذا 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 سيد الله ده سيد الله ده سيد سوال شاتك سيد مرتا وادي لما دور ما عندنا سيد ونسكا سعود بهاي آخر نسكا عندنا لقوه هنا هذا وهاي إفسد ومتدان وطن لك سؤال مره عسكري أنا قطع من المرحان قطع
cid kastaa naga iibsata. Marka kaalinta ka waran dhaqaale ahaan marka la eego dhaqaalaha dalka? Wallaahi dhaqaalaha ogaa ma hadda dil waayo kale ma dhaqaale horti oo marata dhaqaaluhu waa yaryah dadka lacag ma haystaan unukuna waa iska naxariisan oo dee qorta lacag unukuna dimata waxbaa rabnaa ma uta waa gaala dhaqaaluhu ma tabar badno. wax weyn oo meel laga dhiso ama jusuur laga dhisaayo ama xoolo laga gadaa ma jiraan hurdo maalintii waxba suwaale maalin waxaa soo baxay tuman doolar saa u fadhigo maalin tuman shan biribiri oo dhar ku fiicanyo wax badan oo la gado afartan konton oo dharku markaas cusbiya oo badan yahay ilaa konton waa kusoo gelisaa maalinkaas xataa boqol inuu kusoo gashtaa dhici kartaa xiligaas soo galo dadka la kowsada lacag badan laga helaa markaas oo labadaas door aad dad badanaayo oo aad heshid oo nasiibka aad u xumaan xoogaa maalinkaas lacagti lafaa inaad gasho waa dhici kartaa ilaa haduu yaallo maalinka dambe waa sii nusqaama haddana marka waxaan lagu wadaa markuu u nusqaamo haddana martale aan soo qaadna haddana oo haddana maaragtay haddii aan wadi weyno iska aruurno saasaan ku wadaa huuri waxaa lagu gashay dukaan ma ahan iyaka moota huuri waxaa lagu waxay banaanka laga keeno oo alxamdulilah soo qaado magaxuu dhehe ku dhiga amerika dadka qaar waxay yidhahdaan erey waa erey mar hore kaimaado ingiriisi ah oo macno kale ay dadku u yeelaan wallaahi kulli anigu huuri ku maqlay huuridaas waa horta caan huuri hataa maqashay ilma yarkoo yaqaana amerika marka waa iskala qabsana unkuna ereyga huudhay bu kuleeyahayna wax la yeesaya wallaahi huudhay hataa dadku qof walba ay huudhay magacu waay mowta dukaamada waaweyn keliya dadku ka jecel yihiin huudhay walaa huudhay lama fiicano ma ila fiicano huudhay huudhay marka la yidhaaha aniga lama fiicano magac fiican maaha ilaa wixii marka ummaddu ku dhex jira adiga unkaas darabka ka wadaheysaa anig ilaa huudhay haddii dheere xoogaa yar qaalid aa ku jira ani xaggayga waay wallaahi maskiin aniga waxaan u bixilahay waxaan u bixilahay dharka ummadda masaakiinta ayaa la keenay oo u qalima oo macnaha raqiisu ku helay aa la keenay inay yidhahaan saas umaadani dharka xoogaa maarata xoogaa raqiisa oo masaakiinta uroon ayaa soo degay in la yidhaha aaqaataan waagaa kaeen daawadayaal kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada iyagoo iibiya alaabaha yaryar suuqyada magaalada muqdisho waxayna ka hadlayeen qaabka noloshooda ay ku dabaraan xilligan maadaama ay tilmaameen inay uga roon tahay intay baaga muddo ahaan lahaayeen inay shaqooyin yar oo ganacsiyo yar ay abuurtaan waxayna ku dhiirigeliyeen dadka kale ee soomaaliyeed ee ku nool muqdisho iyo qeybaha kale ee dalka inay sidan oo kale ay samaystaan ganacsiyo yar isla markaana ay muhiim tahay qofka inuu shaqo abuurto waxaana la tilmaamaa in ganacsiga yar uu gaarsiiyo qofka inuu ku gaaro ganacsi weyn ama uu horumar dhanka dhaqaalaha uu ka sameeyo wax walba oo la abuuraana ama horumar gaaraana waxaa laga bilaabaa qeybaha ugu hooseeya haddii dadaal iyo weliba juhdi la geli sida aad daawanayseenba ay tilmaameen hamigooda uu yahay inay heer ka gaaraan ganacsigooda weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda saraakiil ka tirsan ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa tababar wuxuu ugu soo dhammaaday qaabka loo barto maamulka iyo hogaaminta wanaagsan tababarkan ayaa inta badan waxaa diradda lagu saarayay qaabka ciidanka booliska soomaaliyeed ay u baran lahaayeen maamul wanaagga dhinaca kalena
xubnaha ka qaybgalayay ayaa waxaa la tilmaamay inay gaarayaan ilaa 30 xubnood oo ka tirsanaa kiisha booliska Soomaaliyeed. Tababarkan ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saarayay qaabka hoggaamiyaha wanaagsan iyo weliba maamul wanaagga. Tababarkan ayaa waxaa lagu qabtay Akademiyadda Booliska Soomaaliyeed General Kahiye. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa u soo gabagabeeyay tababar ku saabsan maamulka iyo xirfadaha hoggaaminta oo u socday 30 ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed si loogu suurtageliyo inay howlahooda si hufan ugu qabsan karaan. Tababarkan oo 7 qaatay ayaa lagu soo gabagabeeyay Akademiyadda General Kahiye ee magaalada Muqdisho, iyo tababarka uu ku saabsanaa arrimo la xiriira maamulka iyo hoggaaminta, go'aan qaadashada, xalinta dhibaatooyinka iyo arrimo kale. Tababarkan oo ay qabteen AMISOM ayaa waxaa gacan ka geysanayay dowladda Hindiya, wuxuuna isku xiraha arrimaha tababarka iyo horumarinta AMISOM. Mary Cantor sheegay in ciidanka wixii ay ku barteen tababarkan ay ku dabaqaan howlahooda. Taliyaha ciidamada Akademiyadda General Kahiye Colonel Cabdikariim Macalin ayaa waxa uu ammaanay AMISOM tababarka ay soo qaban qaabisay, waxa uuna ku gawaabiyay saraakiisha in aqoontii ay kasbadeen ay ugu adeegaan shaqooyinka ay qabtaan. waxaan rajaynayaa inay wax idiin kordheen oo aad ku guulaysan doontaan kuna dabaqi doontaan goobaha aad tagtaan haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel ku yimaado shaqooyinkii waajibaadkii aad horey u hayseen, dadaalka ahaa inaad ku sii dartaan oo ay miradhal ay noqoto insha Allah. AMISOM ayaa wada qorshaha kala guurka oo si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda ammaanka loogu wareejinayo ciidanka ammaanka Soomaaliyeed ka hor sanadda 2022-ka. Waagaakeen daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii ciidanka dhinaca kalena gobolka Bay. Taliyaha qaybta 6-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal laga fulinayo qaybo ka mid ah waddooyinka isku xira deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Waxa uuna socdaal ku tegay qaybo ka mid ah gobolka Bay. Howlaha ciidanka arday hormariyaan unuuna may ballan qaadane inay arday war alla walaal imkaaniyad ah ama ciidanka iyo baahiyin ani un arday galan ku siin sida arday agabka militariga oo kale iyo war alla walaal imbaahiyin oo ciidankaba waajibaad iyo dagaalka gudu koran may rajeena maalmaha socda ani arday difaacyadan lagu bax progression la soo bi oo ilaa iyo buur iyo bayrow liskiir wal arday shabaab le round jidka arday shacabka linka qashqashna maadaama uun halni wal alla walaal uun anbaahnayn oo arday dhinaca taasiilaadka ciidamada qalabka sida marka taasoo arday uun rajayaan in iskaashi la suubay shacabka iyo ciidamada iskiirimaan isla markaasna lagu takhaluso nabadiidka arxalaawayaasha ah oo arday dalsho iyo dadsho dibandhiki oo arday in arag u hayna adduunka horumari adduunka bulshooyinka nihareeraysan si arday inta laabsadeen arday haddii aqli leeyin shabaabka geek waddanka dhaldeed waddankiisa lagooyahay fiiriyan wadamada kale caalamka fiiriyan Soomaaliya intii kala fiiriyan dhulka kiishoona si ay fiiriyan an maleysana shabaab inuu si arday laama dhisaw shabaab oo isbitaal dhisaw ardayna shabaab oo arday masajid dhisaw ardayna shabaab oo walbarasho hormariya oo aragdana shabaab oo way aragdana meel awlaada maskantu ku dhigaw oo arday aw ka yaadas xilli waa aragnay shabaab oo arday dadkii iyo la dhaldeen arday dhibaateeyahay oo gobolada Bay iyo Bakool ku qof kan leey maylin baahnya ani arday isin walaaga ku dhidhiidan shabaabka afarta ama afarta tuug oo tuulada aan dhalatay oo hareera is dhamaantin ka saasan wala arday goriya weedo hamiinki magaalada galaw gordaasan maylin baahnya ani isin naftitii isku qabtan dawladda maysan kaalmay kortay rasaasa la isin kaalmay isku qabada kortan had aan ogolaatay in la isin duleysada oo arday madax hoos dhagdan ogolaatay is xureeytan may dheego haytana macaawisley walaal raa oo gobolka Hiiraan ku bilaawtay ku bilaawi Johar area way ba dadkii adkaysad waayeen markii awlaadii koowaad onogil koowaad beertii la ku anshuuraw xoolay la ku qaadaw adin la ka duleysaday marka may walaad aakhira ad wala hal mar adamada fadi war hal maalan oo aad arday oo sharaf ka noolatay akii ugu badan tuuman sano oo adag la ka duleysid ya arday kii ugu badan may leysin ku faday aniisin arday dadnimadi hanagdan wal alla walaay rasaas embanting waysan siya goriya mushka ka jaraha kula batan ciidamada nasiin garab suruman maylin baahnya aniisin dad nagatan Soomaali intee kala ku lamad nagatan yaliin baahnyi may
aan rajeeyay inaysan arday ka baraar ugu doontaan aan sharafta tiitin karaamada tiitin koraan gaadan unun hob arday ana ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed iyo buliiska iyo maamul koonfur galbeed san garab suugna aan maylin baahnaa inaysan dadnaga tan oo danookin ee sharafta tiitin ee heebada tiitin koraan gaadan yaa lin baahni walaa haddu ku bilaawdoona isin shabaab aan qarsana ciidamada la shaqeeytaan aan walaalla walaagi isin anbaatan oo dhinni kasta ah arday aan unun garab siin kasiina oo isin sharaftiin banaa ka dagdan oo annagana suugan kan geeka aan liin erna tuulooyinkii keen ogdin maylin shishal geebiyay arba khamiis ijmaa isab todobadii maylin raay aan jeeral shishal geebi may ujeedidii oo maata may intee hor ka aragdi ay qofka binaadanka xurriyad ku qaaday may ana todobada bari ganacsadu way markii tuulada tahay hal maalan la siyo tuuganimadiyo nimankaas asiin sheegay marka nimankaas wayba niman ajnabi ah banaanka ku kooy criminal ah wadanshoon ka nagada korno yaa wadanka ka hagali dadkii kan dhalinyaray tahay maskanta ku duufsadeen marka dhaqaale ku arursadaan wadanka shirkado weyn caalami ah ayay beesi ka shubadeen yaki leen dhaqaale adalku qaado hayo kan aan dhaqaalanta siin ku qaado ama tuulanka ku qaado hay lanku isu ka shubaa ma gordow ma ka saaw taleefan ka shubaa maskax lagu dadaliyo ilaan kara shawama buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waama waagaag in daawadayaal wari waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle qaybiisa dhaxa ayaan ku guday jirnaaye imika diyan eegno dadkii fatahadu ay saameeyeen ee ku noolaa magaalada Baladweyne ayaa hadda waxa ay bilaabeen in dib ugu soo laabteen guryahooda iyadoo dhinaca kalena ay xilligan ay wajahayaan xaalad iyadoo biyaha ay hoos uga dhaceen magaalada Baladweyne dadka waxa ay isku dayayaan inay dib ugu soo laabtaan noloshii caadiga ahayd inkastoo arrinta ay tahay mid aan sahlanayn xaaladdeenu aad bay u liidataa nolosheenu waa burburtay caruurteenu waxay u baahan yihiin in la caawiyo mana haysano cunno ay tiri Maryan Maxamed Jimcaale oo ah hooyo leh 9 caruur ah dhibaatada ugu weyn waa cunnada taasna waxaa keenay fatahadaha ay si raacisay qoraxdan oo kala jirto raashin meel loo shaqo taga ma lahan oo dadku soo shaqeystaan ha caruurtu nolol ay u baahan yihiin dayactiray rabaan qarshe u baahan yihiin waxa lagu soo adeegtaa la rabaa lacag ah raashin guriga noo miyaalo haddana waxaan la sii waa baaldi iyo saabuun maxaa laga cunaa dharka walmaha loogu meertaa faraha lagu dhaqdaa waa nadaafadii biyaha ilmaha loogu shubtaa dadka deegaanka ayaa ka sheegay arrinta toddobaadkii hore xaruun baraka oo ku taala Eelgaal oo 5 km u jirta Baladweyne Maryan iyo qoyskeeda waxay ka mid yihiin dad badan oo halkaasi hoy u tahay oo xoogaa gargaar ah lagu siiyo waxaana xiradaasi maamula ururada maxalli ah oo gacan ka helay adeega gargaarka u qaabilsan qaramada midoobay iyo dowlad federaalka Soomaaliya Maryan dibaato haysata waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Araale oo ku baaqay in dadkaasi ay helaan kaalmo dheeraad ah si loogu suurtageliyo inay ka soo kabtaan dhibaatooyinka fatahadaha gudoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in xal waara loo helo fatahadaha lana helo biyo xireeno in nala ka saacido barnaamijka xalka waara water flood and protection project biyahaas in nala ka leexiyo in la helo project biyaha mar dambe aysan dhibaataas u dhicin Baladweyne waxaa ka dhacay fatahado bishii Oktoobar ee la soo dhaafay kadib markii wabiga Shabeelle buux dhaafiyay kuwaas oo keenay roobabka xaaladdan ayaa sababtay in 570,000 oo qof ay fatahadaha ay saameeyaan in ka badan 350,000 oo dadkaas ka mid ah ayaa gargaar la gaarsiiyay haatana biyaha ayaa hoos u dhacay taasna ayaa keentay in 245,000 oo qof oo qiyaastii 140 ay dib ugu soo laabteen guryahoodii si kastaba dadkii u suurta gashay inay soo laabtaan ayaa waxay la kulmeen guryahoodii oo burbursan sidoo kalena jidadkii iyo buundooyinkii ayaa burburay dhinaca kale fatahadu waxay baabi'isay dhul beereed taas iyana abuurtay walaac dhinaca cunnada iyo nolosha oo baaba'day sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa jira baahiyo degdeg ah oo ay ku jiraan in la helo biyo nadiif ah kaalmo cunno iyo dib u habeyn lagu sameeyo garoonka diyaaradaha oo
waxaan ku raahdaa muhiimka waxa waaye wadooyinkii burburay biyaha markay soo baxeen wadooyinka waa burbureen magaalada wax wadaa ma laha total waa burbureen beeraha wadooyinkii aaday waa burbureen bridgeskii sidoo kale waa burbureen waxa maxaan ku raahdaa samaysan ma laha waa muhiim in la helo wadooyin oo isku xiraayay maxaan ku raahdaa beeraha iyo maxaan ku raahdaa meelaha u dhowdhow webiga sargaal ka tirsan qaramada midoobay oo toddobaadkii hore booqday goobaha fatahaaduhu ay saameeyeen ayaa waxa uu sheegay inay jirto saameyn xoog leh oo ku saabsan isbeddelka cimilada siiba daadadka iyo abaaraha tan iyo 1990kii soomaaliya waxaa ka dhacay 30 arrimood oo dhibaatooyin cimilada la xiriira oo ay ku jiraan 12 abaar 18 fatahaad taas oo sii adkaysay xaaladaha dalka ka jira bishii noofembar 23-keedii qaramada midoobay iyo dowladda soomaaliya waxay bilaabeen yaboh gargaar fatahaadaha la xiriira oo 3 bilood ah laguna doonayey 72.5 milyan waxaana la helay 3 meelood meel laakiin 47.5 milyan oo dheeraad ah ayaa loo baahan yahay xilligan qaramada midoobay oo kaashanaysa dowladaha iyo saaxiibada kale ayaa doonaysa in laga jawaabo baahida ka jirta lana helo kaalmada loo baahan yahay masar jaanta ayaa waxa uu sheegay in xaaladda cimilada la xiriira ay muujinayaan muhiimadda in gacan laga geysto in laga soo kabto xaaladaha dhinaca bini'aadanimada ah waagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena diradda shabeelle qaybihiisii dambe ayaanu soo gaarnay sidoo dhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba dekedda magaalada boosaaso ayaa waxaa laga dhoofiyey 5,000 oo neef ku wajahan dalka isutaga imaaraadka carabta agaasimaha guud ee macjarka puntland cabdirasaaq maxamed xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey xoolaha dhoofay islamarkaana laga dhoofiyey dekedda magaalada boosaaso warbixin yar oo kooban oo ku saabsan dhoofka xoolaha dowladda puntland sida la wada socotaan ee dhoofka xoolaha puntland wadamada uu maarata xoolaha loo dhoofin jiray waxaa ka mid ahaa sacuudiga imaaraadka yeman iyo cumaan sida la socotaan dowladda imaaraadka iyo dowladda sacuudigu waxay joojiyeen xoolihii ay ka qaadan jireen soomaaliya ay joojiyeen iyadoo sababtuna ay tahay arrimo siyaasadeed oo aysan ahayn arrimo caafimaad dowladda puntland oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda puntland wuxuu ku dadaalay siduu xoolaha puntland uugu heli lahaa suuq uugu heli lahaa waa hadal dheer uu la galay madaxda imaaraadka carabta waxaa la isku afkartay ay ku heshiiyeen in xoolaha puntland ay u furan yihiin imaaraadka carabta ay u furan yihiin wada hadal dheer kadib xoolahaas waxa weeye uu soo furay madaxweynaha dowladda puntland waxa weeye waxay u dhoofayaan imaaraadka carabta waxayna xoolihii maaragtay imaaraadka carabtu ay ku dhawaaqeen in xoolaha puntland ay u furan yihiin imaaraadka carabta ay u furan yihiin madaxda imaaraadka carabtu waxay soo direen wafdi ay hogaaminayaan dhakhaatiir iyo ganacsata oo ka socda xoolaha imaaraadka carabta waxayna kasoo degeen meesha la yidhaahdo boosaasay kasoo degeen waxayna u guurgelayeen inay ogaadaan oo ay socdeen xoolaha maaragtay puntland inay arkaan caafimaadkooda arkaan maaragtay tayadooda ay arkaan maaragtay aragti ahaan waxayna shirar la yeesheen ganacsatada puntland waxay kaloo maaragtay shirar la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda puntland gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimkeeda waxay kaloo shirar la yeesheen maxjarada mas-uuliyiinta iyadagana ka tirsan oo mas-uuliyiinta ah iyo dhakhaatiirta shirkaas waxaa maaragtay la isku afkartay oo kasoo baxay in xoolaha puntland ay yihiin xoolo wanaagsan lana qaadan karo lana dhoofin karo run ahaantii isafkarad wanaagsan baa kasoo baxay iyaguna waxay soo bandhigeen
shuruudii xoolaha aas maartay ku qaadan lahaayeen oo imaaraadka suuqyada la geyn lahaa waxa la isku afkartay shuruudahaasna in dawladda Puntland iyo hay'adaha u xilsaaran baarista caafimaadka xoolaha ay shuruudahaas buuxin karaan boqolkiiba boqol waxaana imaaraadka sidaan sheegay ku dhawaaqeen in xoolihii Puntland ma ay u furan yihiin imaaraadka carabta ay u furan yihiin ilaahay mahadiis waxaa noo suurta gashay in doonti u horeysay todobadii bishii 2019 aanu ka dhoofino meesha la yidhaahdo ka daboosaaso oo ay ka dhoofto iyadoo qaadaysa xoolo dhan 3,900 neef oo ari iyadoo qaaday doontaasi si nabad ah ayay ku tagtay run ahaantii imaaraadka carabta ku tagtay ay ku degtay hay'adihii ku shaqa lahaa xoolaha ku shaqa lahaa waxay sameeyeen baaris caafimaad jawaabta ka soo baxdayna waxay noqotay in xoolaha doontaas saaran ee ka yimid maaragtay Puntland ka yimid ay yihiin xoolo caafimaad qaba sidaasna maaragtay ay xoolihii lagu dajiyey laguna geeyey suuqyada imaaraadka carabta lagu geeyey caawo ay bishu tahay 15 bisha waxaa noo dhoofisay doontii labaad oo maaragtay iyaduna ka dhoofisay dekedda boosaasood oo socotay imaaraadka carabta waxayna qaadaysaa qiyaas dhan xoolo dhan 4,500 oo neef bay qaadaysaa iyadana waxa weeye waxaa loo dhameystiray caafimaadkii xoolahaas 100% waa la baaray waxaana maaragtay la xaqiijiyey inay yihiin xoolo caafimaad qaba loona dhameystiray shuruudihii maaragtay ay dalbadeen nimanka imaaraadka carabtu saasna ay ku diyaar garoobeen ayna u dhoofiyaan imaaraadka iyaguna carabta ay u dhoofiyaan doontaas labaad waxaan maaragtay aad aan ugu mahadcelinayaa run ahaantii aad u macnay madaxweynaha dowladda Puntland oo aad ugu dadaalay maaragtay dadaal dheerna ku bixiyey sidii xoolaheenna maaragtay suuqyo loogu raadin lahaa gaar ahaan imaaraadka carabtana soo furay aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kale u mahadcelinayaa ganacsada reer Puntland oo ku dhiiraday in xoolahooda u dhoofiyaan imaaraadka carabta u dhoofiyaan oo suuqyada ay geeyaan waxaan kaloo aad u mahadcelinayaa maxkamadda Puntland oo iyaguna dadaal dheer ku bixiyey caafimaadka xoolaha xil gaar ah iska saaray siday u buuxin lahaayeen shuruudaha maaragtay laga soo dalbaday caafimaadka xoolaha 100% ah ay u dhameystiraan caafimaadka xoolahaas ay u dhameystiraan iyagana waa u mahadcelinayaa waxaan kaloo ganacsada reer Puntland ugu baaqayaa shacabkeedaba in suuqa imaaraadka carabta uu maaragtay uu noo furan yahay dowladduna ay diyaar u tahay hay'adaha ku shaqaalayna maaragtay ay diyaar u yihiin caafimaadka xoolaha inay diraan caafimaad xoolo caafimaad qaba oo maartayadu ay fiican tahay waaga ka daawadayaal intaas ayaan jacnaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga Shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga YouTube-ka Shabeelle TV waana kuma sentiin daawashada barnaamijkeena diiradda Shabeelle maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan muruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maan Wow.